farmaajo madaxweyn xasan <muchan> shiekh kama fincmadaxweyne sheeh shariifna kama fiicno haduu ka fiican yana waa hgikart darejo madheera marabwacan oo wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan xidigaha tiyuub magaalada muqdisho waxaa sii kordhaya digniinta laga soo saarayo qaraxyo kusoo wajahan qaybo ka mida magaalada gaar ahaan ilo sirdoon ayaa sheegaya in qaraxyada ay ku wajahan yihiin guryaha muqdisho ay ka degan yihiin sheekh shariif sheekh axmed iyo maxamed cabdulaahi farmaajo agagaarkooda sheekh shariif iyo maxamed cabdulaahi farmaajo waxa ay ka deggan yihiin muqdisho eyrboorka agtiisa laba guri oo aada isugu dhow haddaba qaraxyadan ayaa weji kale u yeeli kara amniga caasimadda iyadoo la sheegayo inay yihiin kuwa siyaasadeed oo shabaabna ay ka qayb qaadanayaan sidoo kale waxaan eegaynaa ammaanka guud ee muqdisho labadii sano aynu ka soo gudubnay isbeddelkii ku dhacay iyo shacabka kalsoonida ay ku qabeen laamaha ammaanka haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa arboco taariikhdu ay ku beegan tahay lixda bisha maarso labada kun iyo afar iyo labaatanka waxaan u guda gelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu k hor marney magaalada muqdisho waxaa laga digayaa tan iyo markii uu soo galay madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo qaraxyo waa weyn oo magaalada ku soo socda isla markaana qaraxyadaasi ay geysan karaan saameyn xooggan sida ay sheegeen qaar badan oo ka mid ah dadka sida weyn u darsa arrimaha ammaanka digniintan qaraxyada ah ayaa aada u soo taagnaa tan iyo markii maxamed cabdulaahi farmaajo uu soo gaaray magaalada muqdisho iyadoo dadka farmaajo dhaliilsan ay yidhaahdeen farmaajo ayaa shabaab ah dowladdiisii ayaa shabaab la shaqayn jirtay haddana isaga ayaa ka shaqaynaya laakiin hadda qaraxyadan waxaa muuqata in al-shabaab ay la damacsan yihiin agagaarka goobaha ay deggan yihiin farmaajo iyo sheekh shariif sheekh axmed ilo ka tirsan nabad sugidda soomaaliya ayaa nala wadaagay in ammaanka si weyn loo adkeeyey isla markaana baabuurtan qaraxyada ay ka buuxaan la soo geliyey magaalada muqdisho taargada baabuurtaaslahaayo isla markaana hadda xogta hordhaca ah ee shabaabka dhexdooda laga helay ay muujinayso in al-shabaab qorshahooda uu yahay inay iska hor keenaan siyaasiyiinta isdiidan iyo dowladda soomaaliya tusaale ahaan haddii qaraxan uu ka dhaco dhinaca dowladda soomaaliya dad ayaa dhihi doona ewaxaa loogu tala galay farmaajo in uu kalqal geliyo amniga caasimadda xilligiisii magaalada dad badan ayaa ku dhammaan jiray oo dhinaca dowladda sidaas ayuu qaraxa uga dhacay haddii dhinaca farmaajo iyo sheekh shariif ay joogaan qaraxyadu ay ka dhacaanna waxaa soo baxaysa in dowladda soomaaliya ay doonayso in mas-uuliyiintan ay isaga baxaan magaalada caasimada ah ee muqdisho iyaguna ay ammaanka khatar ku yihiin haddaba marxaladaas iyadoo ay taagan tahay daawade ayaa xogta la helayo waxay intaasi kusii daraysaa in shakiga la qabo ee qaraxyadan in ay yihiin kuwo siyaasadeed aad usii xoogaysanayo ganacsato dad kale oo siyaasiyiina oo xilalhaya iyo kuwo horey xilal usoo qabtayba inay kulug leeyihiin ayaa la sheegayaa in kastoo magacyadooda aan la helin magaalada caasimada ah ee muqdisho muddo laba sano ah way nasatay qaraxyadii tirada badnaa ee maleeshiyada kooxda al-shabaab shacabka dhiigooda ku leyn jireen oo ay ku daadin jireen dabcan way istaageen magaalada muqdisho in mararka qaar miino meel ay ku aasaan al-shabaab sida hiruwaa iyo meelaha kale ee lamidka way dhaciisay laakiin al-shabaab kuma soo dhiiran karin in namber afar iyo zobe iyo banaadir ay qarxiyaan maka almukarama ay qarxiyaan shibis iyo waaberi iyo meelahaas ay qarxiyaan ilaaheyna ha ka haye marka amniga caasimada wax badan ayaa iska bedelay waa sax laakiin xiligan qaraxyadan oo kuwo siyaasadeed loo arko wixii kusoo beegay far ayaa ku godan oo aad iyo aad ayaa looga baqdin qabaa dadka dowladda taageersan waxay leeyihiin qarax haddii uu ka dhaco magaalada muqdisho maxamed cabdulaahi farmaajo iyo inta la socota waa in lasoo qabtaa iyaga oo leh farmaajo kontan milyan oo dollar oo uu ka keenay dalka qatar ayuu wataa wuxuuna doonayaa amniga muqdisho inuu ku qalqalgeliyo dadka aragtidaasi qaba waxaa qayb ka ah cali cabdi wardheere caliyare guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasada gobolka banaadir kaasi oo si adag uga hadlay sida ay wax u jiraan islamarkaana sheegay in maxamed cabdulaahi farmaajo iyo kooxdiisa ay wadaan oo lala xoogan oo ay dhiigga muqdisho dhaqaale ku bixinayaan in la daadiyo dadka ku sugan isagoo ula jeeday maxamed cabdulaahi farmaajo oo is hayaan haddii muqdisho uu soo galay in arintan uu ka shaqaynayo farmaajo walaashii ku hooye ku-aaba ah idil cabdulaahi farmaajo ayaa iyaduna sheegtay haddii muqdisho uu soo galay farmaajo in qaraxyo ay ka dhici doonaan magaalada laakiin taageerayaasha nabad iyo noolol waxay aaminsan yihiin haddii qarax muqdisho uu ka dhaco in vilas soomaaliya ay soo abaabushay lana doonayo farmaajo in lagu sumcadilo iyadoo madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo uu sheegay in dalka uu u yimaaday wax kabeddelka dastuurka iyo sidii loo joojin lahaa maadaama saamileyda siyaasadda dalka aan laga qaybgelin magaalada caasimadda ee muqdisho dadkeeda nabad ayay la qabsadeen ganacsiga horumar ayuu sameeyey dhiigii tirada badnaa ee magaalada ku daadanayeyna alxamdulilah waa uu istaagay laakiin waxaa horeyba u dhici jirtay daawade in magaalada muqdisho qaraxyadii ka dhici jiray iyo dilaalkii ka dhici jiray aysan ahayn kuwo shabaab oo keliya ay ka dambeeyaan laakiin ay ahaayeen kuwa qaar kuwa siyaasadeed oo lasoo maleegay cidda doontaba ha soo maleegtay haddaba cabsidaas ayaa ka taagan magaalada caasimadda ah ee muqdisho waxaana dadku ay isweydiinayaan halkey xaalada ku dambeyn doontaa maadaama bisha barakaysan ee ramadaan ay soo dhawdahay qaraxyadan siyaasadeedna aadka looga digayo reer muqdisho labadii sano aynu kasoo gudubnay aad iyo aad ayey u nasteen hay-ada nabad sugida shaqo fiican ayay qabatay booliis militaro ayaa ammaanka muqdisho lagu wareejiyey nabad sugidana wixii xooraan ah iyo jagboyntyada awoodooda iyaga ayaa la siiyey baabuur aan la baarinna ma mary karo jakboynt ku yaala magaalada muqdisho ama wasiir ha wato ama xildhibaan ha wato ama madaxweynaha wiilkiis ha wato ama raisul wasaaraha wiilkiis ha wato taasi waxay keentay in ammaanka magaalada caasimada ah ee muqdisho isbedel weyn uu ku yimaado had ahaatee hadda haddii qaraxya a ka biloada magaalada muqdisho waxaa la fahmayaa in qaraxyadan ay yihiin kuwa siyaasadeed oo aan wax shaqo ah ku lahayn arimaha l xiiira argagixisanimo dabcan marka la fiiriyo al-shabaab al-shabaab dad badan oo xiriir la leh ayaa jira oo siyaasiyiin ah taasi waa la wada ogsoon yahay oo ma aha mid shaki uu ku jiro laakiin su-aasha taagan waxay tahay kooxda al-shabaab ma daadin doonaan dhiigga iyaga oo siyaasadan ku dhex milmaya taasna waxaa sii dheer daawade in shacabkii ay aada u walaacsan yihiin hadda oo ay leeyihiin maxamed cabdulaahi farmaajyo magaalada muqdisho isaga bax naftaada khatar ayey ku jirtaa sheek shariif sheekh axmed oo magaalada muqdisho isaga bax naftaada khatar ayey ku jirtaa in kastoo awood ciidan oo weyn uu leeyahay shek shariif shee axmed maxamedcabdulaahi farmaajona saaxiibkii haddii awood ciidan uu leyaay isaguna uu leeyahay hadana waxaa muuqanaysa daawade saraakiishii ay labada dhinac ku dhaaranayeen ee dowlada ku jiray inay diyaar u yihiin dhinacooda inay u wareegaan ammaankoodana ay sugaan si loo xaqiijiyo ammaanka labadan madaxweyne ahna xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ma kuu muuqataa in qaraxyadan magaalada muqdisho looga digayo ay yihiin kuwo siyaasadeed mise waxaa kuu muuqata inay yihiin qaraxyo argagixiso ay soo abaabushay oo dhiigga shacabka la doonayo in lagu banaysto qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan